dhawaada warka duurnimo ee calansida media fadlan hadda aan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furud daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo talaada ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah beesha caalamka oo soo faragelisay khilaafka doorashooyinka iyo go'aan xasaasi ah oo qaadatay islamarkaasina doonaysa in arrintani soo afjarto xubnaha beesha caalamka oo bilaabay inay farageliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka soomaaliya oo weli muran ka taagan yahay kadib markii musharaxiinta qaar ee madaxweynaha soomaaliya ay ka soo horjeesteen guddiyada doorashooyinka ay magacaawday dowladda federaalka soomaaliya xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu horkacayo wakiilka qaramada midoobay arrimaha soomaaliya ambassador james iswan ayaa waxa ay kulan dhinaca internetka ahay la yeesheen ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rable ku-xigeenkiisa mahdi maxamed guuleed khadar xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya kulanka ayaa waxaa looga hadlayay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ayaga oo sidoo kale soo dhaweeyey safarkii la xiriira doorashooyinka socda ee uu dhowaan ku tagay ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rable magaalada baydhabo isla markaasina uu kula kulmay madaxweynaha koonfur galbeed beesha caalamka waxay tiri waxaa qayb ka ah wadatashida joogtada ah ee lala yeelanaya hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed ayay qaramada midoobay iyo xubnaha ka mid ah saaxiibada caalamka ee soomaaliya kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rable ayagoo kala hadlay doorashooyinka soo socda waxayna soo dhaweeyeen safaradiisa qorshaysan ee uu kula kulmayo hogaamiyaasha dowladda xubnaha ka ahay federaalka soomaaliya oo uu ka bilaabay booqashadiisii uu dhowaan ku tagay magaalada baydhabo ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa lagu yidhi war ka soo baxay qaramada midoobay dhinaca kale xubnaha beesha caalamka ayaa bilaabay kulamo ay la yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka waxaana doraad garowa tagay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenkiisa wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya master senenga iyaga oo la kulmay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani kulanka ayaa waxaa looga wada hadlayay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu wada yahay waxaana madaxweynaha puntland uu xubnaha beesha caalamka la wadaagay sidii looga gudbi lahaa marxaladda lagu jiro sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ahay oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalka u yeelaysa qoraal ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay hogaamiyaasha soomaalida in ay sii wadaan wadahadalka dhexdooda ahi iyo sidoo kale in la sii xoojiyo dareen ku dhisan is-afgarad kaas oo dhowaanahan horumar sameeyey xilli diyaar garowga doorashooyinka qaranka ay soo dhowdahay xubnaha beesha caalamka ayaa horay sidoo kale ula kulmay musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ee shirka ku yeeshay magaalada muqdisho waxaana dhowaan la filayaa in ay la kulmaan madaxweynaha soomaaliya si xal loogu gaaro arrimaha doorashooyinka qaranka ee muranka badan dhaliyey dhinaca kale jubbaland oo sheegtay sababta ay u magacaabi la'dahay guddiyada doorashooyinka qaranka madaxweyne ku-xigeenka maamulka jubbaland maxamuud sayid aadan oo waraysi siiyey laanta afka soomaaliga ee b b c da ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka 2021-2022 sayid aadan madaxweyne ku-xigeenka jubbaland ayaa ugu horrayntii soo hadal qaaday dooda ka taagan dhismaha guddiga doorashooyinka dalka gaar ahaan sababta ay jubbaland u soo magacaabi la'dahay xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed madaxweyne ku-xigeenka jubbaland ayaa shuruud uga dhigay soo gudbinta xubnaha in dowladda soomaaliya ay marka hore fuliso ballanqaadyadii ay la gashay jubbaland gaar ahaan arrinta gobolka gedo oo ay weli ka howlgalaan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dowladda soomaaliya in ay ka gaabisay fulinta heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya maxamuud sayid aadan ayaa sidoo kale intaasi ku daray in xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka aysan soo magacaabi doonin ilaa inta xal laga gaarayo hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ismariwaa uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada oo ay horay walaac uga muujiyeen musharaxiinta ugu tunka weyn dalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee farmaajo iyo fahad yaasiin ayaa waxaa saaran cadaadis aad u xoogan beesha caalamka iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed lamana oga in arrintaasay qaadan doonaan isla markaasina ay ka tanaasuli doonaan hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa inta badan ah wixii uu ku dhago in lala jaro maahine inuu marnaba ka tanaasulin xog xasaasiya maxaa ku qarsoon qorshaha qoorqoor ee dhexdhexaadinta farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka isla markaasina khayaano weyn ayuu ku samayn rabaa musharaxiinta asigoo la safan madaxweyne farmaajo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor oo xalay la kulmay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa doonaya inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne farmaajo iyo musharaxiinta ka soo horjeeda isla markaasina sida weyn u mucaaradsan madaxweyne farmaajo ama filla soomaaliya xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in qoorqoor oo habeen ka hor kulan gaar ahay la yeeshay madaxweyne farmaajo
جو اجاز سمها نسا يريز الوزاري روبلي سلا مركاس مشرحين تا اوشيغي انو دونا يو وان وان او اساقو اسو حل ساري سي حلوغو حلو قلافكا كتاغن ارما دورو شوينكا لابوكو نيلواتن كو يلواتن كا مدحوين ها قل مودوك ايا اوشيغي مشرحين تا انو اساقا قوستي انو دحدي حاذي او كولان اسوغو كينو لابادا دينا لكن جواب تا مشرحين تا ايا نقوطي انو موقف كودا عديهي اينا هوري اوغو عديين ورمرتيات كي شر كودا ايكا كوبنايس ديدي طوانكا قودب وحينا كدل بدين مدحوين قورقور انو دمانات كسوقاتو مدحوين فرماجو ايا فهد ياسين تلابدا او قادم مدحوين ها قلمودو قورقورا يا ايمانيسا ايادو او كميد يهي مدحوين ياشا مامول قبلي ديدا اي مدحوين فرماجو كالشاقين يا ان دب لو سو دورتا تاسو شكي جلين كرتا كالسونيدا لغو قبي كرو وحينا كسو بيغنتي يدو اي سعطو وان وان او ودو مدحوينها بودلان سعيد عبد الله الدني وارنتاني سي توسو سو فرقلي dadaalka uu wado madaxweynaha Puntland Saciid Dani ayaa la sheegay inuu Axmed Qorqor ku dhaliyay inuu degdeg waan waan tani u bilaabo maadaama musharaxiinta mucaaradka intooda badan ay isku beel yihiin Qorqor ama qaarkood ay ka soo jeedaan maamulka galmudug lama oga inuu guuleysan doono qorshaha uu wato madaxweynaha galmudug laakiin wuxuu yimid xilli beesha caalamka ay dhinaceeda bilowday dadaal lagu dardargelinayo heshiiskii doorashada qorqor oo u janjeera madaxweyne farmaajo ayaa shaki laga qabaa inay u qarsoon tahay in madaxtooyada u adeegsanayo kala furfurista musharaxiinta mucaaradka isla markaasina macquul ay tahay in musharaxiinta uu kala furfuro isla markaasina kala dhantaalo si kastaba ha ahaatee musharaxiintu arrintaasi si weyn ugu foojigan ayaa og in madaxweyne qorqor uu doonayo in madaxweyne farmaajo 4 sano dib u soo laabto dhinaca kale kenya oo jawaab rasmi ah ka soo saartay go'aankii dowladda ku soo ceyrisay safiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda kenya ayaa qoraal rasmi ah ka soo saartay go'aankii dowladda soomaaliya ay doraad ku ceyrisay safiirkii kenya u fadhiyay muqdisho uguna yeertay keeda nairobi joogay dowladda soomaaliya ayaa kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha soomaaliya iyadoo u adeegsanaysa axmed madobe inay carqaladeyso doorashooyinka qaranka soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda kenya waxay sheegtay inaysan xiriir rasmi ah mid qoraal ama mid af ka helin dowladda soomaaliya taasi oo la xiriirta in safiirka kenya ee soomaaliya lucas tumbo wadatashi loogu soo dira nairobi si kastaba wasaaradda waxay sheegtay inay ka war heshay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya oo arrintaasi la xiriira kaasi oo ay sii daayeen warbaahinta qaranka dowladda kenya waxay si qoto dheer uga xun tahay ficilada nasiib darrada ahi ee u muuqda inay qaaday dowladda soomaaliya kaasi oo ay uga codsatay safiirka kenya ee soomaaliya lucas tumbo inuu dalka ka tago oo uu wada hadal ugu soo laabto dalkiisa ayaa lagu yiri qoraalka ficilka waxaa saldhig loogu dhigay eedeymo aan sal iyo raadba lahayn oo ku saabsan faragelin socota oo kenya ay ku sameyso arrimaha gudaha soomaaliya dowladda kenya waxa ay ixtiraamtaa oo ay ilaalisaan mabaadiida caalamiga ah qarannimada madax bannaanida siyaasadeed iyo sharafta dhuleed ee dhammaan dalalka gaar ahaan kuwa afrika ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda kenya ayaa sheegtay inay ku celinayso taageerada ay u hayso tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee la xiriira fulinta tuub siyaasadeed ku saabsan siyaasad loo dhan yahay oo ay ku jirto heshiiskii sebteembar ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka gaareen hannaanka doorashada waxay intaasi ku dartay inay ku taageerayso dhammaan shacabka soomaaliyeed raadinta ay ugu jiraan nabad iyo xasilooni loo maro diblomaasiyad ayada oo caawimaad ka geysanaysa dib aas-aasidda hay-adaha maamulka siyaasadeed dib u habaynta laamaha amniga ganacsiga kaalmada horumarinta iyo gargaarka bini'aadinimada ujeeddada dadaaladani ayaa ah in la kobciyo nabadda xasiloonida iyo daris wanaagga oo dhammaan qaadaya aasaas adagna u noqonaya barwaaqada siyaasadeed bulshada iyo dhaqaale ee dadka soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda kenya